بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدأ دقيستيال كسود واد ميت كمدة برنامج شذي دلني رضا وجورهنا وكل كديس تاني دعاء قرن كيرديو هرجيسا برنامج كدلني رضا تطبات كان وحنكوي جنا دلني رضا يدقنك ما دام ودقنك يا مغشين وحنا كسوقنا هاي حرنت جود دقنك ee magaalada Hargeysa. Waxaan halkaas ku kulanay Dr. Jaamac Muuse Jaamac, gudoomiyaha xaruntaasi. Waxaan weydiinay Dr.ka bal inuu noogu warramo ugu horeyn intaanu arrimaha dhaqanka ee dhalinyarada gelin, bal halku ku dhashay, halku wax ku bartay iyo meelahi kala duwana ee uu ka shaqeeyay. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Alxamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Aad baan ugu faraxsanahay in radiogeygiyo ah radio aan ku soo koray Radio Hargeysa. Waana hin markii koowaad ee kalgacalka iyo wanaagaan u hayo radiogaasi oo xafiiska igu yimid oo aanu barnaamij waliba gaar ii aho ah barnaamijka dhalinyarada ka hadlay inaan ku wada hadlo. Marka aad iyo aad baad mahadsantay Mawlid adigii inta kale ee barnaamijka kala shaqeynaysaaba. Arinka weydiisay aniga magacaygu sida shaqtay waa Jaamac Muuse Jaamac. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, waxaan ku ababay oo ku koray dooxa Hargeysa, waxaan markii dambena u tagay waxbarasho markii aynu ahayn waxa la yiraahdo Jamhuuriyadda Soomaalida ee Somaliland iyo Jamhuuriyadii Soomaaliya Italiana ay wadaageen. Aniga arday ahaan tagay xamar, halkaas aan wax ku bartay. Markii dambena waxaan u gudbay dalka Talyaaniga oo aan ila iyo PhD ku sameeyay. Waxaan ahay macallin xisaabeed oo mudafar badan jaamacadda wax digay intii aanan dalka ku soo noqonayn ee aanan xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo aan maanta fadhino iyo barnaamijka laga yaabo dadka magacaygu ay ku xidhaanay bandhigga caalamiga ah ee bugaagta Hargeysa oo ah 16 sano ugu dambeeyay barnaamij halkan ka socday intii aanan soo noqonayn. Marka taariikhdeedii oo kooban waa taa macallin xisaabeed oo PhD ay tahay computational linguistics ayaan ahay. Waa hagaag. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay Dr. Jaamac Muuse Jaamac oo ah gudoomiyaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Waxa barnaamijka aan todobaadkan ku eegayna dhalinyarada iyo dhaqanka. Marka hore dhaqan muxuu yahay? Wax laga yaabaa dhalinyaro badan oo waayidii dambe dhashay inaanay dhaqan wuxuu yahay baan garanayn. Saasi way tahay dhaqanka ayaan jeclahay balnaad ugu horeyn faahfaahiso. Dhaqanku waxa weeyaan huga ay ummadi leedahay, waa astaanta ay ummadi leedahay, waa jiritaanka ummadnimada, waa ummadi siday u nooshahay ay wuxuu wada wadaagto, siday u dhaqanto, siday wuxuu isula hadasho. Afku waa dhaqan, hugu waa dhaqan, cuntadu waa dhaqan, cimiladu waa dhaqan. Intaas aan kuu sheegay oo dhan ummadnimada isku haysa. Mar hadday ummadi go'aansatay inay meel wada degto, ay kasoo guurtay xilligii reer kastaaba qof kastaaba uu keligii meel cidlaa deganaa ee reer guuraaga lahaa, maalintii la go'aansaday in meel la fadhiisto, meel wada dego ummadu is ahaato, wixii isku xidhaayay inay samaysatamay timid, wixii isku xidhaayayba hadaba la yiraahdaa waa dhaqan. Waa sida ay ummadnimadu uga jawaabto culayska kaga yimaada bay'ada ay ku nool yihiin. Hugaagu markaas dhaqan buu ku noqonayaa, waayo dabeecadiigiiba ka dedelsa inaad jirkaaga ka asturtood ka daado. Cuntadaadu waxay noqonaysaa dhaqankaaga, waayo waxaad doonaysaa inaad noolaato oo ilaah baa kuu aquuday. Hadalkaagu waa dhaqan oo waxaad doonaysaa inaad safka rataano, waa astaan lagugu yaqaano. Caqiidadaadu waa dhaqan oo inaad qof islaama tahay baad sheeganaysaa oo aad ku dagaalamaysaa oo aad doonaysaa inaad ummadda tusto inaad tahay dhaqankaagu wuxuu yahay islaamnimo. Marka dhaqanku waa erayga aad ka balaaran, waana eray aan ahayn wax meel taagane isla bedela wadciga iyo waqtiga. Marka waxaa laga yaabaa dhaqankii aynu ku soo kornay ee awowyaasheen ka awowyaasheen soo gaadheen inuu isla bedelayay kulba xaaladda aynu ku noolahay. Maalintii islaamku ina soo gaadhay dhaqan cusub aynu qaadanay oo ka duwan oo ah kii aynu xilligii laga yaabo in dadku waa lahaay ahayn. Marka kii ka dambeeyey markii aynu dowladnimada helay dhaqan cusub oo dowladeed baynu qaadanay wuu isbedelay. Xagga fanka hadaad soo noqoto, waxaa laga yaabaa anigu dhaqan ahaan fankan jeclaa ee aan ku soo koray iyo generationka adiga oo kale ama inankayga oo kale ay ku soo koray inay kala duwan yihiin, dabeedna laba wajiyo kala kaana aynu u aragno qiimaha uu fanku leeyahay. Tusaale ahaan, taariikhdu waa dhaqan oo ummaddu waxa ay meel dhigatay ee ay ku timaado dowladnimada iyo jiritaankii deganaanshaha iyo isahaanshuhu waa dhaqan, waxay la isla bedelaysaa marka marba wadciga lagu nool yahay. Marka erayga dhaqan waa eray aad iyo aad u ballaaran, qofbana wuxuu u qaataa halka uu markaa ka abaaray nolosha. Wahagaag, aad baad mahadsantahay. waxaan jeclahay Dr. Jaamac Muuse, dhaqankeenii ummadda reer Somaliland balnaad yara sharaxda hadaba. Dhaqanka ummadda Somaliland sida aan soo sheegay wuxuu ahaa wax wadciga isla bedelaayay.
لكن وحيا بها قار كود قيمها لي قروح تلاح إن قالوا ميا مركا إنه أرجنا بينه حنون كدرينا لكن كين تتحيسته محن كل ذي عرفت كوا بيني سي عرفت السوق بيني سيد مدري أنت لكن ما لين تولمو أو كالمو بدر أنت حنون كيسة تسألن كوا سوق قاضي بري مجيدة ده ما أنت مقرنا يد اللي يرد أنت قرنا سي بري مجيدة وحيتها إرجع بري مجيدة ومدوي استيلي شرتي ولي جيت علاد ولي جيت بوي من شرتي لبا قبيل باستيلي شري لبا هير باستيلي شري لبا دولة دوت باستيلي شري لكن واحد شرتي عيد آن برتو تابن شري تتك الشيوخ ده على مدلي شري أدوية قبيل كي كاسو هر شد اللي دقا لميسي المها عرور ده على مدلي شري دومرك على مدلي شري دتك أبوان ندا أهل مدلي شري إن محان كل هذا قفك أقوي هنك اللي قلته ما أقونت إلى هي ودلي أقوي هنك أركاس أدبي منك سحب على ترجمي إتكستابوا إيش قلت لكن أقوي هنك أقونت إلى hay u dhaliye umada ku kala wadi jiray haday dagaal noqoto labada reer ay saayaan midna madali jiray labada dawladeed ay saayaan madali jiray waata imka ay la yiraahdo halka waxa dhex gashay bishii casayd iyo laanqeyrti casayd oo dhex gashay labada qolobada weyn ee istileysa wa dhaqankeenii rasmiga ah ee ku soo jeedaa primageeda ee ninka dhaqtarka ah ahayd inaan la taabanin ninka wadaadka ah inaan la taabanin ee maxaan ku raadiyay dumarka iyo caruurta ee maatada aan la taabanin primageedadaasi maanta way luntay waa la dilayaa cid kasta waxaaba la yiraahdaa reerka waxa laga dilaa qofka nafta leh marka waxa quluxda badan inuu lahaa jiray waxa kamidaha primageedada asay dhaqankeena kamidaha oo maanta si limaya waxa kamida eray kale oo aan jecelahayna dhalinyaradu maanta ay dib u dareemaan oo ay qiimo u leeyahay waxaynu ahaan jiray oo astaan inoo ahayd marti soorka marka beelaheenu ay degan yihiin meel la yiraahdo martiba soo foole waa loo carar jiray inta local hormaro ayaa reer waliba waxay ku dagaalamay jireen inay iyagu qofkaas cotada ah marti geliyaan maanta waxaanu sameysanay guriyo waaweyn oo deerku ku xidhan yahay oo reerka jaarka kugu xiga haday gaato u dhimanayaan iyo hadii kale warg ma haysid inagu halkaas inuu taagnaan jiray oo marka dadku iyagu waxba haysanin oo laga yaabo afar riyaad inuu haysto oo mid u gowracayay oo mid u qalay qiimaha ay leedahay marka marti soorki ee maxaan ku dhahdaayay primageedadii ee ixtiraamkii la isku lahaan jiray dulqaadkii la lahaan jiray waxaynu nahayn ummad ku nool ummad waa astaan ay Soomaaliland leedahay af baynu lahaan jiray oo suugaan baynu lahaan jiray oo gabay baynu lahaan jiray haddaad u noqoto imika suugaanteeni afka waxyaabaha kale lumay baan kuu sheegayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa jiri jiray iyadoo ninintu halkaas soo taago laba reer oo istilaya ama qolaad intuu gabay ka dhex tiriyo isagoo aan ku dul fikirin oo aan soo qorin oo habeenkii ku soo seexan intuu soo taago dabadeedna gola ka fuul gabay qiimo leh tiriya maanta way yar tahay intaad aragto abwaan intuu soo taago gola ka fuul wax ku tiranaya oo wanaag wax ku sheegaya gabaygeenu wuxuu lahaan jiray luuqad oo qofku waa lagu luuqayn jiray maanta gabayga waa la akhriyaaye marka waxyaabaha waxaa dareemaysaa dhaqanka marka uu lumo bad xanuun ka dareemaysa inta aad haysato wanaagiisii kalgacalkiisa dareemaysa wahgaag dhalinyarada Soomaaliland dhaqanka marka la eego dhaqankeenii Soomaaliland sidee isku yihiin dhalinyarada maanta iyo dhaqanka dhalinyarada maanta dhaqanku deemaha wax iyo wax soo dego oo maaragtay qofku ku soo dega maaha dhaqanku waa wax lagu ababo lagu koro wax la barto dabadeedna la hirgeliyo su'aasha waxaan kaga jawaabayaa su'aale maanta macallinkeenu waa kuma maanta macallinkeenu waa social media adduunyadii baynu u furanahay ilmaha intuu waqti u helo aabihii iyo hooyadii iyo awowgii iyo ayeydii u sheekayn jiray korin jiray iyo inta uu mobile ku foogan yahay uu kala soo baxayo waxa uu social media kala kulmo maalinta uu raad dhaqaajiyo inuu jeedelaa maalinta hana qaadayo waa la nala leeyahay ilmihi maaha berigii hore oran jiray cid baa la soo dhaqan celinayaa oo dabadda ay tageen way soo kharibmeen laakiin waa maalin wixii dabadda ka imanayay gurigeena soo galeen marka ilmihii waxa ku furan intaa soo dhaqan marka dhalinyarada maanta koraysa waxa kartidu ku jirtaa in aynu wixii hore aynu lahayn wixii wanaagsana kala hadno oo aynu ku faraadeegno wixii hore aynu lahayn wixii kharibnaana illa waxaynu may wada wanaagsanayne aynu ka tag kun waxo kharibaan baynu lahayne aynu shaandhayna aynu ka tagno sidaasi lamida dunida inugu furan iyo dunida noqotay tuulada yar ee la wada degan yahay ee la isu wada furan yahay in aynu wax wanaagsan ee la inagu dhaamo ama aqoonaan noqoto cilmi maadi ama diini ha noqdo aynu kala soo degno waxa kharibaan aynu xayndaab isaga dhigno waxaad tusaale u soo qaadanayaa wanaagsan hangoolka hangoolka sharaftiisa maanta dhalinyaradeena ma garanayaa hangoolka macnihiisa inta garanaysa hangoolku wuxuu leeyahay laba dhinac midina waxa weeyaan faraarimo sidaa u yaal oo wixii xun ee kharriban la iska qabto midina waa gandho lagu soo jiito waxaa doonaysa inaad samayso inagu oodaynu ku soo jiin jiray hangool baynu baahanay maanta inaynu qaadano dhalinyaradeena siino hangoolkaasi inay waxa wanaagsanaa dunida ka soo qaataan dhaqankeenii hore ka soo qaataan aniga iyo generationkayga iyo facayga sii horreeyay waxay ka baran karaan ay ka bartaan ee wanaagsan waxaa kharribanna ka tagtaan oo fanaanaha iskaga qabtaan dhinaca kalena ama social media ha noqoto ama dee sidii kasta adduunyadu isugu furantay ha noqote dhaqamada faraha badan ee baratamaya cidhiidhkii nagelineena waxa wanaagsanna ka soo qaataan waxaa kharribanna hangool faraaran iskaga qabtaan waxaan gudoomiye ku weydiin lahay oo kale
إن نوشيكتو دانيرا دا سومالي لان إنتي أي حالون تدقن كوشرتي ميشرتا كلنا دو قبطين أو دغن كوبرسان أو دكوها قد سالين سان أو دغن دا ششي يقار كود أي وهم قلت هجين أما باي قاتهم با أد كا مركاسي إن كيني هوري أد كسو عسبوني سيني سان ميشرين رون تحالون تدقن كو حويان وميل ببنان دانيرا دا أفران وحن أدو تشعل هاي ميد عشر لسيو وحكوينو كمهيمة مالا انتي سكوية مهدان اي ايغو سكوة ايقليان الاردة ماان تحدي انا نقو حشيكو واللغا يابا انيقا قاتانو ديان عدير احبا تلاي ديسيني لكن وحا لغا يابا حتا سيدا انو لحد ليا اني كدا ديقويدو لكن هل كانو حكا سمينة الاردة فرابدنو تسالهان حير لقميتك برطا dibay u noqdeen hadii arurtaad siin weydo wax ay isku gartaan oo isku aqoonsadaan oo yidhaan aabahayaashayba iyo hooyoyinka ay sameen jiray de wax kale qaadanayaan marka in ay iyagu intay soo yimaadaan ay koox sameystaan isud igeliyaan is xasuusiyaan wax isu sheegan horta toogu weyn ay xarunta sameysay waata laakiin kama maqnaa tarad sheegis xaruntan waxa muddo dheer ay hooy u ahayd walina hooy u tahay mustanbeed mustanbeed waxa weeyaan ururka abwaaniinta iyo maalifiinta Somaliland maanta qaar badan way naga hooseeyaan 3 sano 4 sano u dambeeyay nasiib darro de toodi ay noqotay naga bixeeno maxamed ibraahim warsame ilaahay ha u naxariisto hadraawi ba ugu dambeeyay ee kooxda intii inaga hooseeyay maanta baxday laakiin way yimaadaan geedka hoose fadhistaan مسالي فرور يا دعر يا رورا يا عبد قيسي وذا يداسي كيد كهوستي فلسطان وعيدا لنيرا دا كولا شاكستا ما انت دمانتو دوي باركو دوي نغا حسيان إلهي نحسي جناك وراب باركو دوي جلح سنين ووي جيفاني إلهي عاف ما تامها سيو إلهي عمريغا وغدار اي كون ولان كريان هنو وليسي سي اي نو ولوغا حلو مركا حرونتو يني سمايسو حرير كالبادا فعنا اسكو حدو ام بادن بادن بي انتي جرتانك جوهي جرتين waxa intaas ii dheer cashar wax barasho ah oo ma imka waxa ila fidiye markaad ay timi Cabdiraxmaan Yuusuf Artan Cabdiraxmaan Yuusuf Artan waxa weeyaan madaxda xarunta buu kamid yahay laakiin waxa weeyaan waa qof muallifa oo qof riwaayada sameeya oo qof nooc kamid riwaayadaha soo bartay oo markuu yaraa de professionally u soo bartay inuu dhalinyarada maanta doonaysay riwaayad sameeyo inuu u sheego sida uu quluxda badan ee dhaqankoodiina ku saabsan maxaan ku dhahay funkiina ki ugu wanaagsanaa ay keenin lahayn waxa suurta gelisay xarunta inay labada kooxood kulmaan oo sheekaystaan wax kala bartaan marka waa run sidaas shaad weydiisay jawaabteedu waxay noqonaysaa haa oo inkastoo aanay jirin cashar joogto ah oo la yiraahdo maanta casharkii carruurta dhaqanka loogu barayay baa bilaabmaya in shaqada ay xaruntu qabanaysaa baa ay tahay inta in la isu keeno dhalinyarada cidii wax ku dhaanta inta loo keeno ay cidaas la fariistaan oo la sheekaystaan wax kasta marka waa arno way jirtaa wehegag aan gabagabada barnaamijkan ayaan soo gaarnay doktor Jaamac Muuse Jaamac dhalinyarada Soomaaliland meel kastoo ay joogaan maanta nasiibadu heshay maadaama gudoomiyaha xaruntu dhaqanka ay hargeysaa tahay maxaa soo jeedinay maanta walaahi dhalinyaro in badan maanta dhalinyarada qarankan Soomaaliland arin baa jira mawlid oo aad iyo aad u xaqiiqatan taagan imika dadku isbeddelka ay arkayaan marka waxa jiri jirtay marka la yiraahdo Soomaaliland ergen Crispin Colonial oo jiray waa hostage of peace waa madax furasho ayay nabadu ino haysatay macnaheedu wax kale ma ahayn waxay ahayd marka la yiraahdo war jaamaco haddii cid qaldanto haddii dhibaato timaado war joog waayo nabad iyo wanaag ino haysano ayaa inaga lumaya aniga iyo facayga sidii meelka madax neerf madaxa ka furan loo taabanaysay kala ahaydo waxaan garanayaa xanuunka uu leedahay nabad la'aanta waxaan garanayaa xanuunka uu leeyahay dagaalku waxaan garanayaa xanuunka ay leedahay in la dumiyo oo gurigii aan ku jiray diyaarad lagu dumiyo gudaha lagu jiro waxaan garanayaa xanuunka walaalkay uu yagtaagan oo xabad lagu dhuftay waxaan garanayaa anigoo arday ah oo dhagax tuuray oo la xiray waxaan garanayaa xanuun aan taabanay markaad ugu tiraahdo nabadeen aanay iska luminin ayaad meel baad taabanaysaa maanta markaan inankayga sudon jirka ah xilatan jirka ah labilatan jirka ku yiraahdo aabo yaani nabadu inaga luminay joog xulo waliba nabad baan ku noolahay nabadii guma fila wax ka weyn buu doonayaa shaqo doonayaa wuxuu doonayaa rajo wuxuu doonayaa mustaqbal wax kaloo il doonayaa dhalinyarada maanta wajiga ay ku fikirayaan iyo wajiga aniga iyo facaygi dabqay way kala duwan yihiin marka dhalinyarada waxaan kula dardaarmayaa dhalinyaro maanta nasiibka aynu leenahay iyo quruxda aynu leenahay iyo wanaagga aynu leenahay halkaa ku nimi waa nabad waa isahaansho waa haysasho dhaqan waa haysasho caqiido waa isahaansho ummadu ay walaaltinimada aasaas ee haanta guntay ka tolantahay guntaasi nabadu ka soo tolantay maanta dadkii soo gubtay soo dhibtooday waxna way naga hooseeyaan waxna waa cadceeda casarka taaganaysii socota mustaqbalkii maanta idinka gacanta ku haya maaha mustaqbalkii berito mustaqbalkii maanta tiin dhalinyarada la hadlayo
مانتا موليدو إن أي إلمه إنتو دكسي هو سجله وحلا إذا هذا دكسي حنانة ده يا في إنجليز ذا كيندر جاردن كلام ويدا هذا ودكسي هو سجله ودكسي دعه قاله وسكندري قاله وشام عد قاله وماستر قاته وملا بعد قاته ومركي كو هذا السال كاسي إنه حرمي وفيرس صدق كاسي نود ومركي كو هذا إنه حرمته وإلمه إنتي حتى عشان سنة ضد كهر تمان سنة كهر إلمها شام عد إنه جسوب بحيو هاي المتد بيتوبنشير أم اللي حيتوبنشير أم كوي توبنشير وحبرش ذا كوب لعبي ويا دجال كيف سامين جيسي بقولي شرتي لكن ما أنت نبض عروتي كل دلته أكو تراد قاعد سي باكو هنا قاعد يودل كان كتلني سو حجودي بكرة لين يرد الله عليه وده لين يرد وهجك كسوح وها قدوميها حرونت دقن ك مجلة هرجيسة دكتور جامع موسى جامع وأنا حرونتي سكوسو بقناي سو دلني يرد يدقن ك وحنا وقت هتابته قده هم برنامج كده لين يرد أنا تدبات كان هلك سهنو شو وسبحانه تدبات كان برنامج كده كي من يحرونت دقن ك مقالة هرقيسة ومولود حسين عديد برامج كان ملا مدين تاين وسوء من أنه وحنا تكون عافلنا السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته Show down my name, I'm in my name, Sharaf Dhani Dhani Dhani